kulan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada dunida 24 waxaan halkan idin ku soo gudbinaynaa barnaamij aan kaga hadlayno arrimaha la xiriira dawlad deegaanka Soomaalida madaxa xuduudaha ee dawlad deegaanka Soomaalida ayaa markii ugu horeysay waxa uu qiray arin mudooyinkan ba ay madaxda dawlad deegaanku ka warwareegayeen taasi oo shacabka Soomaaliyeed ee dawlad deegaanka ku nool ay siyaabo kala duwan uga hadlayeen sida aad la wada socoteen dawlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan gobolka City waxa ka socday mudooyinkii ugu dambeeyay dhibaatooyin ay dadka shacabka ay halkaas ku nool la sheegay inay kala kulmayaan dhinaca deegaanka Canfarta oo ciidamada deegaanka Canfarta halkaas ay duulaan ku soo qaadayeen dadka shacabkaana ay ku waxyeelaynayeen arintaas waxaad wada ogeydeen in galbeedka City xasuuq ba'an oo ka dhacay kadib ay soo barakeeyeen dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa deegaanada Cadiito, Candhuufto iyo sidoo kale ta Garbaciise waxayna u soo barakeeyeen gudaha gobolka City oo ay horey u soo galeen maadaama xasuuq ba'an ay kala kulmayeen dhinacaasi iyo deegaanadii ay ku noolaayeen taasi oo aan loo kala meel dayin shacabkii iyo caruurtii iyo sidoo kale ciroolihii iyo xoolo midna guryahoodiina la gubay dawlad deegaanka Soomaalida madaxdiisa ayaa marar kala duwan dadka qaarkood ay ku eedeynayeen in arintaas iyada ay wax ka qabtaan loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga talaabo qaadaan madaxda dawlad deegaanku laakiin ma uusan jirin wixii hadda ka horeeyay qiraal rasmi ah oo dhulka ay qabsadeen Canfarta in dawlad deegaanku uu qirto in dhul tiro badan laga qabsaday dhulkaasna ay ciidamada deegaanka Canfarta ay qabsadeen madaxa xuduudaha ee dawlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in dhul gaaraya 100 kilometir ay la wareegeen qoomiyadda Canfarta gudahan ay u soo galeen deegaanada ee gobolka City waliba dhulkii ay dadku ku soo barakeeyeen iyo degmooyinkii dhawaan la magacaabay laba degmo oo loogu talagalay in dadka shacabka ay ka soo barakeeyay galbeedka gobolka City in lagu daryeelo halkaasna ay hoy iyo deegaan u noqoto gargaarna lagu gaarsiiyo inkasta oo dadka qaarkood ay leeyihiin waxba looma qabannin dadkaas laakiin haddana sidaasi ay tahay deegaanadaasi ayaa mar kale to ay weerarkii kaga daba keeneen ama ay kaga daba yimaadeen dadkii shacabka ahaa ciidamada deegaanka Canfarta iyo Maleeshiyaada ay wataan waxa ay soo galeen dhulkii mar kale to ayayna bilaabeen dagaalo iyo dhibaateyn iyo carqaladeyn iyo shaqaaqooyin isku hor imaadiyo halkaas ka dhacay wali dawlad iyo shacab iska soo horjeeda oo inta badan gobolka City dhinaca ciidamada deegaanka iyo sidoo kale to dawladda waxay wararku sheegayaan in uusan taageero badan ka helin laakiin maamulka deegaanka Canfarta ciidamadiisa gaarka ah iyo sidoo kale to Maleeshiyaad ayaa isgarabsanaya dhibaatadana dadka ku hay warbaahintu ma soo gudbin karto oo qorsho horay u yaalay ayuu ahaa in warbaahinta aysan dhinacyadu la hadlin laakiin taa micnaheedu waxaad moodaa inay tahay aamusa oo waxba ha sheegina xasuuqna ha socod dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia waxay ku amartay labada dhinac oo dawlad deegaanka Soomaalida iyo dawlad deegaanka Canfarta midkoodna in uusan ka hadlin arinta ku saabsan waxyaabaha ka dhaca deegaanadaasi dhawaan ayay ahayd markii aan halkan idinku soo gudbinay in ay sheegeen ciidamada deegaanka Canfarta inay la wareegeen gaadiid ay leeyihiin dawlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan booyada loogu talagalay inay biyaha u dhaamiyaan dadkaasi soo barakacay ee dhibaatooyinka kala duwan kala kulmayay Maleeshiyaadka deegaanka Canfarta in dawlad deegaanka Soomaalidu hadda uu qirtay ama ay qirtaan in ciidamada deegaanka Canfarta ay la wareegeen dhul fara badan ayaa waxa ay tahay mid runtii ka sii daran kuwii horeeto sida ay dadka qaarkood leeyihiin mas-uulkan oo la yidhaahdo Cali Samiire waxa uu leeyahay aniga oo ah madaxa xafiiska xuduudaha ee dawlad deegaanka Soomaalida waxaan halkan ku cadeynayaa in dawladda deegaanka Canfarta ciidankeeda liyuuga waa liyuu booliisku
أي صوغ غالين أما أي كسو أحد قدبين حدود دولة ديغان كسومالي دا إلا إيو بقول كيلومتر أو أي قبسدين أي يري أو كميدا لبدي ديغمو أي دوان بارلمان كديغان كو أو أنسحيي شعبك لغو حسوقي قلبات كستينا لغو تلقلي لولكاس أيو لوريغي ديغانو أيونا كقبسدي سيدا او شاگي اما او كو شاگي قرال او صور ديگي نينكن اما سركالكن كاترسن مامولك الدولة ديگان كا سومالي دا سيدو كلاتانا اه حبينتا او قابلسن لنعا حدودها سيدا او ساقو شاگي اما با اي تبين ايان قار كميدا ورباهينتا محاليغا اه اي الدولة ديگان كا سومالي دا ارينتاني ان مدعا bay siyaasad ahaan dhinacyada uga hadlayeen siyaabo kala duwan looga hadlay waxa ay leeyihiin dadka qaar kood marka la fiiriyo masuuliyiinta Soomaalida ee dawlad deegaanka matala amaba la fiiriyo xubnaha kale ee dhinaca heer federaal oo kale taa iyo guud ahaan arintani waxa ka jira dhinaca ee dawlad deegaanka markii la fiiriyo in sidii la rabay aan marnaba looga jawaab dawlad deegaanku waxay sheegeen marar kala duwan ay talaabooyin qaadeen laakiin dadka iyaga naqdiya siyaasadooda ayaa waxay leeyihiin ma la arko talaabooyinka ay madaxda dawladda deegaanku sheegtay inay qaaday ma la arko oo ay soo baxaan oo ay noqdaan talaabooyin muuqda isku soo wada duuduubey gobolka City ilaa iyo hadda waxa ka taagan xaalad adag ayaa ka taagan taasi oo colaadaha iyo dhibaatooyinka maamulka deegaanka canfarta uu baday dadka galbeedka city ku sugan ama horey ugu sugnaa sidoo kale tan markii ay soo qaxeen deegaanadii loogu talagalay in lagu martisoora haddana kagay daba yimid haddana ay sheegeen in ciidamada deegaanka iyo sidoo kale to maleeshiyadkooda waa deegaanka canfarta oo iskaashanaya ay qabsadeen qaar ka mid ah deegaanadii dhawaan la magacaabay ilaa iyo 100 kilometir ay gudaha deegaanka Soomaalida soo galeen arintaasi waa mid culayskeeda iyo caqabadeeda leh sida ay leeyihiin ilo xogogaala oo aan wax ka waydiinay arimaha la xiriira gobolka City iyo waxaaba halkaasii ka taag maleeshiyaad is aruursaday oo sheegay inay ka dhidhiyeen dhibaatada dadkooda lagu hayo qanfartana iska difaacayaan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay gobolka City guud ahaan abaabul ka waday laakiin waxaad moodaa inkasta oo maalmihii hore to dadka qaarkood oo aan la xiriirnay oo ku sugan gudaha deegaanka ama dagaalka qayb ka ahaa ay sheegayeen in ay dadkooda difaacayaan ayna horumar badan arinta ka sameeyeen laakiin hadda shacab iyo dawlad markay dagaalamayaan marnaba awoodu ma noqonayso mid halkeedii taagnaata mar walba taasi ayaana keentay bay leeyihiin dadka qaarkood in ay niyad jab iyo waliba taageero la'aan iyo garab istaag la'aan ay maleeshiyadkaasina suurtagal u noqon weydo in ay guulo badan keenaan amaba ay dagaal xoog leh kala hortagaan maleeshiyadka deegaanka canfarta ee ku soo duulay gobolka City sida ay sheegayso dadka warbixinada kala duwan iyo waliba dadka shacabka ay sheegayaan ee ku nool gobolka City dawladda federaalka ah ee waddanka Ethiopia arintan iyaduna way ka aamusan tahay oo si toos ah marnaba ma aysan uga hadlin caqabadka kala duwan ee dawladda Ethiopia ay wajahayso way ka mid tahay arinta la xiriirta canfarta iyo Soomaalida dhibaatadan u dhaxaysa waxa inta dheer deegaanka oromada oo isna dhibaatooyin kala duwan ay ka jiraan waxaa kale oo jirtay gobolka ee Waqooyiga ee Tigray ayaa weydeen wixii ka socday maalmahan dambe waxa aad loo sheegayaa oo iyadana soo baxaysa inkasta oo dhinacyada maamuladu aysan ka hadlin arrimo la xiriira dawlad deegaanka Soomaalida iyo oromada oo iyaguna deegaano ay tuluguleed iyo kamid yihiin halkaas shaqaaqooyin ayaa laga soo sheegayaa laakiin ilaa iyo hadda ma jirto cid si toos ah uga hadashay oo labada maamul ah oo arintaas iyada ah ee wax ka sheegtay dhinacyo kala duwan oo aan arintaas kala xiriirnayna ma aysan wax faahfaahin ah nooga sheegin arrimahaasi iyo waliba sida ay u jiraan isku soo wada duuduube maamulka dawlad deegaanka Soomaalidu markii ugu horeysay ayuu si toos ah u qeertay guuldarada dhinaca dhuleed ah ee ku dhacday iyo dhulka ay maamulka deegaanka canfartu la wareegeen
dadka qarkood waxa ay leeyihiin nin meel u cad ah meel ka madow maamulka dawladda deegaanka canfarto waxa uu rabaa dhul balaarsi iyo waliba gobolka city oo uu doonayo in uu dhinaciisa marsado sidoo kale to muhiimada ugu weyn ee halkaasii ay tahay wadada weyn ee isku xirta wadamada Djibouti iyo Ethiopia oo iyadana runtii aad muhiim u ah wadadii tareenka iyo waxyaabaha si oo dhan dawladda federaalka waddanka Ethiopia ciidamada military oo awood badan ay leedahay wayna awoodaa in waxyaabaha noocaas oo kale ah ay meesha ka saarto laakiin waxaad moodaa in ay hagrasho aad u badani ay dhinaca gobolka city iyo arinta maamulka deegaanka canfarta oo muddo hadana soo noqnoqonaysay ay jirto dawladda xaalmariye dhisale way jirtay dawladdi ka dambeysay oo ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed oo kumeelgaarka ahayd dib u soo doorashadiisa ilaa maanta intaba wali dhibaatooyinkaasi way jiraan xilligi Cabdi Maxamuud Umar ayaa waxa jiray eedeymo badan oo loo jeedinayo dhul badan inay bixiyaan oo ay maamulka deegaanka canfarta siiyeen laakiin dawladda deegaanka Soomaalida maamulka hadda jira markii uu yimid waxay sheegeen in deegaanadaasi dib u soo celiyeen kadib kulan ay yeesheen ayayna si gacantaaga oo wada jira ku asixiyeen in deegaanadaas ay ka mid yihiin deegaanka Soomaalida ayna la soo noqdeen laakiin arintii iyada ahayd waxay dhashay dhibaato taasi oo ahayd in shacabkii lagu soo duulo oo lagala wareego deegaanadii dagaal iyo waliba dil iyo dhibaatan ay meeshii ka dhacdo taasi oo shacabkaasi ay tacadiyo badan ka sheegteen madaxda deegaanka ayaa booqday dadkii soo barakacay waxayna sheegeen inay garab istaagi doonaan laakiin dadka qaarkood oo arrimaha siyaasadda dawladda deegaanka iyo madaxda maamulka haysa dhaliilaya waxa ay leeyihiin dadkaasi horeyna waa loo dulmiyay oo canfar baa soo dulmiday oo soo dhibaataysay haddana dhibaatadii maynan helin cid ka dhayda inkasta oo laba degmo loo magacaabay waxay leeyihiin dadka qaarkood labada degmo ee la magacaabay laftoodu dib ayaa loogu sii diray oo canfar unbaa lagu diray waxayna keentay in duulaankan hadda la soo qaado ay maamulka iyo madaxda dawladda deegaanku xaqiijiyeen in dhulkaasi faraha badan lagala wareegay ama ay maamulka deegaanka canfartu ka qabsadeen dawladda deegaanka Soomaalida isku soo wada duube dadka ku nool halkaasi waxay u baahan yihiin garab istaag iyo isbeddel maamulka dawladda deegaanka Soomaalida ay dhinacyo kala duwan ugu baaqeen inay arintaas wax ka qabtaan ayna shacabka garab istaagaan maamulkuna marar kala duwan ayay sheegeen in ay garab istaagi doonaan shacabkooda ayna iyagu dadkaasi mas'uul ka yihiin laakiin wali waxa socota dhaliilaha loo soo jeedinayo markii ugu horeysay ayay noqonaysaa si toos ah maamulka dawladda deegaanka Soomaalida uu u qirto in dagaalkaas ay guuldarro ka joogaan shacabkoodii iyo dhulkoodiina ay dhibaato haysato oo maasantii